عبد القادر احمد محمد علينا وحان واركا شركه او بيش لباتك فرمه اد او فرح سنه ذلك ورزانا ودادال اد وفي عن ودادال امدو دون ود سوغاين وحان كرجلنا قول اد وين محايل وانين اد وفي عن وانين صفات كيس اخلاق كيس يو هذا الكيس اسكو حريين وانين امدو نيكو كل سوين وانين معارك كل سوين وحان ليلها امدو صومالي نكاس هاو ودعيان حنا كون فرحان ان شاء الله انه الله سبحانه وتعالى حلكاس مسؤوليته او قادي انه الله افوده ددك وحان كعسننا مامول غوبلادن شركاس كسا قيب غلا ان نتيجه في عنك كينا ان شاء الله مغي عي عبد الرحمن محمد انا كنت المغالده مقدشو كنت شركاس انا هان وحان واركا انه نقدونو دوله ادمو ميد غوليستا او كنت ديباتوين كودنك سو فو صار خليد او دنبي لوغه بخي دونو ما دام الرسول سارو او نقدني كو غوليستاي inuu dhibaatadii waddanka jirtay iyo dagaaladii ugu dambeeyay oo dhacay inuu kala qaado ku guuleystay haddana waxaan is leeyahay ragga mucaaradka ah ama maamul goboleedada kale shirka ka soo qayb galaya wuxuu ka keeni doonaa guulo oo runtii wuxuu ku qanci doonaa in hore loo socdo waddankuna doorasho la isla ogol yahay uu galo isla markaasna la soo gabagabeeyo dhammaan ismarwaagii taagnaa muddooyinkan anigu sidaas baan u arkaa insha allah magacaygu waa maxamed sheegu cabdiraxmaan waan soo dhaweynayaa shirka 20-ka bisha lagu ballansan yahay aad iyo aad ayaan u soo dhaweynayaa waxaan rajaynayaa inuu guul insha allah uu ku soo dhammaan doono waxaan kaloon rajaynayaa macnaha inaan macnaha waddanka aan burbur iyo dhibaato aan loo horseedin annaga haddii aan nahay bajaajley waxaan ku shaqaysanaa magaalada muqdisho nabadda ayaana mar walba asal ah ayadaana noo roon waayo waddanka haddii ay xabad ka dhacdo meel laga shaqaynayo ma jirto ciyaalka marka hore tahriib bay aadi jireen hadda bajaajtaasi iskaga shaqaystaan hadda magaalada xabad kama socoto nin walba gurigiisa kasto kusoo toosaa si nabada ayuuna haddana ku hoydaa waxaan ugu baaqaynaa dadka macnaha mucaaradka iyo dowladda inay isku afkartaan doorashada soo socota khaasatan shirkan doorashada hortiisa dhacaya oo 20-ka bisha lagu ballansan yahay waxaan rajaynaynaa in shirkaas wax ku ool ay ku soo baxaan haduu alla idin insha allah magacayga waxaa la yidhaahdaa cabduqaadir cali cusmaan laakiin mujtamaca reer muqdisho waxay si weyn iigu yaqaanaan xowka cali jees waxaan ka mid ahay dhallinyarada ku barbaartay wax ku baratay ilaa haddana degan wixii burbur ee dal ka dhacay dalka soomaaliya gaar ahaan magaalada muqdisho ee aan dalka marnaba ka bixin anigoo wajahaya aragtideeda ku wajahan shirkan rajada laga qabo haddaan nahay shacabka soomaaliyeed gaar ahaan reer muqdisho shirkan waa soo dhaweynaynaa waxaana aaminsanahay haddii soomaalinimo iyo daacad iyo hufnaan iyo dadnimo ay jirto in wax weyn ay ka soo bixi karaan meel walba oo soomaaliya ay isugu imaadane in dadka jooga meesha aysan wada xumayn oo dad wanaagsan laga heli karo qofka wanaagsan fikirkiisana uu gaari karo dadkoo dhan saas ayaan qabnaa rajo weyn ayaan shirkan ka qabnaa ra-iisul wasaaraha dowladda soomaaliya waa u hambalyaynaynaa hambalyaan leenahay waa guul kuu soo hoyatay waxaa ku sugaya waa dad soomaaliyeed ee tacbaan ah ee 30 sano dagaal sokeeye iyo rafaad uu ku haystay dalkan soomaaliya runtii annagoo yaryar ayuu burburkii dhacay cirra naga soo baxday waxay u socotaa ra-iisul wasaare in waxaan dhalnay ee cirra ka soo baxdo waxay ummadda soomaaliyeed kaa sugaysaa shir natiijo leh waxaa lagaaga fadhiyaa horumar waxaa lagaaga fadhiyaa nabadgelyo waxaa lagaaga fadhiyaa xabad la'aan waxaa lagaaga fadhiyaa taariikh dhammaystirin inaad dalka dadka iyo diintaba aad ku yeelato ummadda soomaaliyeedna waxaan leeyahay nabadda ha la garab galo dhibaato waa soo aragnay ha layska daaya marxaladihii la soo maray yaanan ka sheekayn xataa ummadda ha la baro wax kale wacyigelin ballaan ha la sameeyo ha laysku duubnaado qabyaalada ha la dhaafo dadnimada ha la ilaaliyo ha la kacabsiga ha la ilaaliyo waa daalay tacbaanaanahe ilaahay aanu laabano magacaygu waa shirmaake maxamuud jaamac waxaan ka mid ahay dhallinyarta gobolka banaadir wax ku baratay isla markaasna falanqay arrimaha siyaasadda haddii fikirkayga aan ka dhiibto shirka ka furmaayo efisoni isbuucyadan ugu soo aadan 21-da bisha runtii waxay ka dhigan tahay shir ay ummadda soomaaliyeed meel walbay joogeen dal iyo dibadba ay indhaha ku hayaan waxa ka soo bixi doonana uu yahay masiirka ummadda soomaaliyeed iyo siyaasadda dalka iyo doorashada meesha loo jihayn doono aad baa u soo dhaweynaynaa runtii haddaan ka mid ahay dhallinyarada gobolka banaadir dhallinyarada soomaaliyeed waxaa ahaa isfahan ka dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe kaasoo lagu lafaguri doono in waddanku uu hore usii socdo si markaas dalka doorasho laisla ogol yahay ay ka dhacdo waxayna hormuud u tahay in la ayido ama la aqbalo baaqi uu soo jeeday ra-iisul wasaaraha dalka maxamed xuseen rooble
oo runtii isagu ahaa nabadoon ka soo shaqeynaya xasiloonida magaalada Muqdisho iyo in siyaasiyiinta mucaaradka iyo xukuumadda iyo mucaafidkuba ay hal meel isugu yimaadaan oo laga shaqeeyo danta guud ee dalka iyo sidii hore loogu socon. Cabdiqaadir Axmed Maxamed waxaa la dhahaa waxaan u arkaa shirka oo bisha 20-aad ka furmay aadan ugu faraxsanahay. Dadaalka ra-iisul wasaaraha waa dadaal aad u fiican, waa dadaal oo ummadda oo dhan wada sugayeen. Waxaan ka rajaynaynaa guul aad u weyn, maxaa yeelay waa nin aad u fiican, waa nin sifaadkiisa, akhlaaqiisa iyo hadalkiisa isku xiran yihiin, waa nin ay ummadda ay ku kalsoon yihiin, waa nin ay mucaaradka ku kalsoon yihiin. Waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaali ninkaas ha wada duciyaan, hana ku farxaan insha allah inuu ilaahay subxaana wa tacaala xilkaas mas-uuliyaddaas u qaaday, inuu ilaahay u fududeeyo dadka. Waxaan ka codsanaynaa maamul goboleedada shirkaas ka soo qaybgalaya inay natiijo fiican ka keenaan insha allah. magacaygu waa cabdiraxmaan maxamed aadan oo ku nool magaalada Muqdisho. runtii shirkaas ani ahaan waxaan u arkaa inuu noqon doono dowlaha idmo mid guuleysta oo runtii dhibaatooyinka waddanka soo foo saaray xilliyada ugu dambeeya looga bixi doono, maadaama ra-iisul wasaaruhu uu noqday nin ku guuleystay inuu dhibaatadii waddanka jirtay iyo dagaaladii ugu dambeeyay oo dhacay inuu kala qaado ku guuleystay. haddana waxaan isleeyahay ragga mucaaradka ah ama maamul goboleedada kale shirka ka soo qaybgalaya wuxuu ka keeni doonaa guulo oo runtii wuxuu ku qanci doonaa in hore loo socdo, waddankuna doorasho laisla ogol yahay uu galo, isla markaasna la soo gabagabeeyo dhammaan ismarwaagii taagnaa muddooyinkan. anigu sidaas baan u arkaa insha allah. magacaygu waa maxamed sheego cabdiraxmaan. waan soo dhoweynayaa shirka 20-ka bisha lagu ballansan yahay. aad iyo aad ayaan u soo dhoweynayaa. waxaan rajaynayaa inuu guul insha allah uu ku soo dhammaan doono. waxaan kaloo rajaynayaa inaan waddanka aan burbur iyo dhibaato aan loo horseedin. annaga haddii aan nahay bajaajley waxaan ku shaqaysanaa magaalada Muqdisho. nabadda ayaana mar walba asal ah ayadaana noo roon, waayo waddanka haddii ay xabad ka dhacdo meel laga shaqaynayo ma jirto. ciyaalka marka hore tahriib bay aadi jireen, hadda bajaajtaas ay iskaga shaqaystaan. hadda magaalada xabad kama socoto, nin walba gurigiisa kusoo toosaa si nabada ayuuna haddana ku hoydaa. waxaan ugu baaqaynaa dadka mucaaradka iyo dowladda inay isku afgartaan doorashada soo socota, khaasatan shirkan doorashada hortiisa dhacaya oo 20-ka bisha lagu ballansan yahay. waxaan rajaynaynaa in shirkaasi wax ku ool ay ku soo baxaan hadduu alla idmo insha allah. magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiqaadir Cali Cusmaan, laakiin mujtamaca reer Muqdisho waxay si weyn iigu yaqaanaan Xowke Cali Jees. waxaan ka mid ahay dhallinyarada ku barbaartay, wax ku baratay, ilaa haddana degan wixii burbur ee dalka ka dhacay, dalka Soomaaliya gaar ahaan magaalada Muqdisho, ee aan dalka marnaba ka bixin. anigoo wajahaya aragtideeda ku wajahan shirkan rajada laga qabo. haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan reer Muqdisho, shirkan waa soo dhoweynaynaa. waxaana aaminsanahay haddii Soomaalinimo iyo daacad iyo hufnaan iyo dadnimo ay jirto in wax weyn ay ka soo bixi karaan. meel walba oo Soomaaliya ay isugu imaadane in dadka jooga meesha aysan wada xumayn oo dad wanaagsan laga heli karo, qofka wanaagsan fikirkiisana uu gaari karo dadkao dhan. saas ayaan qabnaa, rajo weyn ayaan shirkan ka qabnaa. ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya waa u hambalyaynaynaa, hambalyaan leenahay, waa guul kuu soo hoyatay. waxaa ku sugaya waa dad Soomaaliyeed ee tacbaan ah, ee 30 sano dagaal sokeeye iyo rafaad uu ku haystay dalkan Soomaaliya. runtii annagoo yaryar ayuu burburkii dhacay, ciraan naga soo baxday. waxay u socotaa ra-iisul wasaare in waxaan dhalnay ay cirar ka soo baxdo. waxay ummadda Soomaaliyeed kaa sugaysaa shir natiijo leh. waxaa lagaaga fadhiyaa horumar, waxaa lagaaga fadhiyaa nabadgelyo, waxaa lagaaga fadhiyaa xabad la-aan, waxaa lagaaga fadhiyaa taariikh dhammaystirna dalka, dadka iyo diintaba aad ku yeelato. ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay nabadda ha la garab galo. dhibaato waa soo aragnay, ha layska daaya marxaladihii la soo maray, yaanan ka sheekayn xataa. ummadda ha la baro wax kale, wacyigelin ballaaran ha la sameeyo, ha laysku duubnaado, qabyaaladda ha la dhaafo, dadnimada ha la ilaaliyo, ha la kacabsiga ha la ilaaliyo. waa daalay tacbaanaanahe, ilaahay aanu laabano. magacaygu waa Shirmaake Maxamuud Jaamac. waxaan ka mid ahay dhallinyarta gobolka Banaadir wax ku baratay, isla markaasna falanqeeya arrimaha siyaasadda. haddii fikirkayga aan ka dhiibto shirka ka furmaayo efisioni isbuucyadan ugu soo aadan 20-kooda bisha, runtii waxay ka dhigan tahay shir ay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dal iyo dibadba ay indhaha ku hayaan, waxa ka soo bixi doonana uu yahay masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo siyaasadda dalka iyo doorashada meesha loo juhayn doono. aad baa u soo dhoweynaynaa runtii. haddaan ka mid ahay dhallinyarada gobolka Banaadir, dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaa ahaa isfahan ka dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, kaasoo lagu lafa guri doono
in wadanku uu hore u sii socdo si markaas dalka doorasho laisla ogol yahay ay ka dhacdo waxayna hormuud u tahay in la ayido ama la aqbalo baaqi uu soo jeeday ra-iisul wasaaraha dalka maxamed xuseen rooble oo runtii isagu ahaa nabadoon ka soo shaqaynaya xasiloonida magaalada muqdisho iyo in siyaasiyiinta mucaaradka iyo xukuumadda iyo mucaafidkuba ay hal meel isugu yimaadaan oo laga shaqeeyo danta guud ee dalka iyo sidii hore loogu socdo.